عليكم ورحمة الله وبركاته أصحتي نقالي ونقول دمانتين من البودن ذات كجوكتان واع مطانو إن لها يقول انتو عن أول أكسان دقن إن برواقو أوكي إن وحاجته إن أمارتي فيديو عن سميي من عن لها يو إن قفتيقا محان سينا إن محيه تعيش نصر أيان سينا نصر الدقن متانتي إذا أيان أسميي ماركا إن على طول ترى أنكو سمي وانصاد ديار صدي in case hadii ay jaclaan hadii ay jaclaysanina daqashinkan ma aragtay aan alaabtan ku daraa soo marka naga gudoon aniga iyo maartay family geena youtube ka naga gudoon oh my gosh it's my first time oo gift la siiyo okay adeyo maartay first time oo gift ku siiyo no la siiyana I'm not talking about you I think this is markas the hard way The first time I do it, say I'm talking about someone else. Hello. Hello, and I'm not talking about someone else. Okay. Okay. Ada oma santa hai. Mm-hmm. Crema le siye. Na crema. Ala oma isku dardraya le siye. Khudrin. Barfuna le siye. Oh, wixii hore aan ka sheegay. This is the fourth time. Okay. So, waxaan u baahanahay ma taqaan. Ana waxaan ku explain karaa. Open. gabdhahayga markaan sameynay way arkan laakiin waxaan u baahanahay inaa furtid let me give you a hug thank you so much you're welcome sweetie you're more than welcome yep for jacliya inta iska imo qadarina lagu sameeyna waxa lagu sameeyna wajiga lagu dhaqa gacmaha lagu dhaqa horta maalkii lagu abceenayna ma bato sambicdan miya ha Yeah, Sarah. Oh my gosh, sell off rakan. Shall it come back? Makan hirhira we ogaya wallahi. Why asa awu hirtena? It is gift, why? Gift to us, ma. Wax murku gift iyo wa in la lamoon moone, hada lamoon moone nina. Moone de abe u bela. Hada bacda aan ku xira iyo waxaan aad u furisi. Abu furin sid iyo kan ama iskay halay Abu furin sid iyo shaqo hoog la iyo guriyuq iyo qwa ma ogtahay soo marka ala mareekana mareekan dadku ka waala muxuu dadku ka waalay kaar baan ka soo furfuraa oo bu furin sid soo ku furfuraa hay traa ilaa uu darsha khadrina aag saddex mar kilo dhigdhig waxa badan ay u maleeyneysay no kana waxay ka badan tahay meeqa bilood ay ku heene subhanallah wax yar bisa loogu talagalay inaan la isticmaalo waa isqaniine ay san ka saar aba ilaa kuda soo maxaa sameysana ماذا صوت مو حصوت تاخذ درتين نقد عيارتين مو والله بالله واسكت قعد معانا هاي بس كاميرا درتين ما لقمر سكرين على طول هذا يا وجه هلاي وخضرين اد ودقون اوكي وحل سوكو بكرنا ما اهان انتان ما قعد ولك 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 لا قعد معانا هاي انا هذا ما رد بلا شك كو سمي واسكت على هاي ana erta maal kasta in irgi soo istaajiso fiiraha do you like it hadda mid badan sameena ah like it bina gaar samee okay yeah mid aan sameeyna waxa jacaylaysa ta sanaha now marka mid aan sameeyna mid aan sameeyna waxaan u sameeyna mataanteeni saddexaad
سهرة دي إذا عاشق أنا طوائب بوهنا عميق وصمينا والقوب بوهنا داي واقع عالي قال الله ذا السنة يب هي طيب بوهنا ما أنا على ذات ميا خضرين كآذ أيا أتشعر أوكي سبيشة لمركة قبي الستين أوكي أنت مرسطة وحير أوكي وحكاسو أرايا لايك 10 days later طبعا عش كدب يا والله بلا هاي مركة مرض هذا هو تو وحان مارتي سمي هنا خضرين كي باقول جياني هاي سنة ee qadarin ina hoosasa oo sameysan sanma ahna waxa la dhahay arkan habartan wallahi waa in ashaade soo markaa ana inta soo lahayn baan waxay ku qarnaha waa qarsal lahayd waa gabadhi dhahday ee barriir ah marka wax soo dhigtid waan qarsada maxaa u qarsanaysa wallahi iga arka marayde ha ee marka san dhada xasidata anigu waa ku soo lugaa teeman siina lacag aan gelinna kharash aan gelinna teeman siina adigina waxaan dhahay ii sheeg ee macadki ah oo ku dartan haba mi suqtido adi haa marka ii sheeg internetka lagu deeyay oo lagu upload gareynayay wixii oo dhan teemki waa iska taqaana mar waxa la record gareyna waxa soo dhana aan gelinaha dhe waxaan maxaa maxaa ma u dhigana samaal la shirkiso ma yar in la iga arko marabo ee waxaan ku daraa ana iyada dars ee baad xaq ii saar ana iska hadda jir google xitaa mid kala lugsana dhawan hore okay en atarkan aan sameeyay ma fahmino atarkan aan sameeyay atarkan atarada lama mid aha waa ku jiriya atarkan atarada lama mid aha waan sameeyay okay ma fahmino maxaa ku dhex jira fiire looks like saffron ha safraana ku jiro saxmiya ha okay safraana ku jiro asigoo sameysan amarka kool ii keenay xitaa geedkan iska tuuro ma fahmino yido maxaa la gabar aan saaxiibana hoos suudaanisa ii keentay hada intaan ma idiyaa asigoo sameysan maya asigoo sameysan ii keentay marka markasto waan sameystaa waxaan raasada adar degan safraanka soo ibsada waan ku sameystaa korka la marsada ma fahmino alaabta marka korka marsiisido Halima ugoya marka ka qabsanaysi mana Oh my gosh! Oh my gosh! habinka arooska qaybtan laakiin hadderta markino oo ura or or amal macala aan ka la isku daraa oo soo arfa wow waa suuq ma karaa sanan ba kharashba ama suuq marka suuq baa kharash karaa adin ku tee ilaahay ku dhaartay sharqeel qabtay albaabka ay furmay koona waligaa ku taamaayay ina iska galo bacablo meeshaana ma sha Allah nimcato fashuq ah wa bacadle ayu nooca ka helaysid maxaba Allah meel inta ah inta gurigeega oo macal cadarkii macal gurigeega macal labiskii gurigeega macal meekaabkii ani guriga ma kaad looy bacadlan kaad looyaa bacallo ma joogto gurigeega joogta ya ilaahay onsigi iyo cadarkii iyo maxaal dhaha qadarinkii oo hadal ibroyebo awaabo waana kan si badan ay koode ana love you guys at least ishaana leen sameeyno because wala in tusayna ha way sameeyay sanaha tiyo aqla ka faa'iideysata alaabta okay gabdhaha arooska gabdho badan hadda wax jirtay la soo xiriiray oo aroos ah sax kan aan tud aya ku darsan kartaa ma fahmino ana marku waxaan sameeyaa waa ku daraa ana dooqaanan leeyahay waa ku daraa sankan saarta meesha raba hadduu joogo waan ka joojiyaa meesha rabin hadduu si joogina waan ku daraa soo marka gabar walbaaba udgoonka gabdhuhu waxa jiraan mar aan ka hadlayay gabdhuhu waxa jiraan dhahay waa kuma tageenaa yani horta mid aan idin sheega marka aan waxa lagu man tagaana no dadku isku doog ma ahan okay ma fahmino
waxa adiga aad jeceshahay aniga necbanahay jir wixii aniga aan jeclaa aniga necbtahay cadarka iyo udgoonka iyo unso ku inay jeclaa maya kan waa udgoonkiisu waa nooc kale soo ma jecla marka haddaa waxa jecleen yani lama aytamo taas waxay kugu noqonaysaa dadaa ku arkay komatigaaga arkay dan wixii leeyahay qoftan xoogaa mentally sick why because udgoon ku yimaado waxaan jeclahay adiga aad jecleena jirto waxa aad jeceshahay aniga aan jeclayna jirto haddii strong yahay ha laakiin haddii ay xaraf iyo waxyaabo kale tahay no whatever uu yahay waa horta ilaahay aad binaadanka u dhaliyo in fahmino in uu san binaadanka isku caraf u san ka dhigan isku sense uu ka dhigan isku san ahay sense yani udgoonka ee sanna waana yani udgoonka no udgoonki carafti qofka idreenki barenki mi fahmino ana isan ka gaabanaan leena dadka san ka dheer aan ka haystaa okay ina maxaa la ii sheeg marka waxaan sameeyaa gabadhii aan jecleen qadareenka in maxaa la ii sheeg traun miskiga ma u baahnid inaad ku darsatid kan waxa waaye maxalab gabi badan ay soo wacan ay dhaheen intayn ka helayna I don't have any idea meeshaad ka helaysaan reer meano soore haddaad aad tahaan waxaa ka helaysaan dukaanka holylanka have you ever been there holylanka haduu yaalo holylan kastaa laga helayaa makase ma tagta weli holylanka sonorod my mid oo haya fiyaalaa taga laakiin inta ma okay holylanka from ohio by the way arabi bal ma daa so marka inta waxa ku jira qadareen oo nooc kale aan u sameeyay dalama itself qadareen oo wuxuu ku yimid 1900 everti laakiin qadareenkan isma laha qadareenkan arfe waxyaabo kale ku jiraan ma fahmino so marka waxaan sameeyayna qadareen kan ayaan xoogaa yar ka soo barakeysaa adiga hal question aan ku weydiinaa okay bahalkan marka intaas sameysaa inta la soo fariisaneysid aad la shargareynaysid dadweynaha sax maxaa harta gabdhihii oo suuqa shilinka ka raagsanaa inaad suuqa kasoo xirtida wax gadanaya ma jirta qadareen subxaanallah aba maxaa la ii sheeg adduunyada ilaahay ملايون بيبول كنول واي وحال الصابه كسو هره قبل كسو هره حتى فيو تاوزن لا واي ملايون كنول هذا فيري قبل مريكن جوجتو قبل الصومالي جوجتو ايبنيسو ما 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 وحين كرتا طبعا كان مدح مرسلان دك انا سو داونايا اس كمان مدح هيسا ماركا اي نا كم حا كوتشيرا aan barra ku jiro aan bar oo waxa ku jiro abaay abaay oo markino aan wixii hadda soo kan cambra ku dartay cambra kasta arabay na xaq ku dartay maya waa ku jiraa adkaas ma la loor aashaq maan galaye qadrada hera ka shiban tahay ka go'een inbo iska dhahay aniga nayu dirlaa kaabsa wuu ka buuxaa kaagana warnaato aniga ma iigu dar hadda waxa isku darka war oo isku qaso na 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 keega aan weyn keega aan weyn la dhahay fiiri tuug saxmada dimkash ilaahay ka cabsa aniga iigu dar laha wa kareem caadiya baqul ku hayna may ma ii haynaysid baquliga xasmata ma ka rabiyo ha inta aad ka dhigana hadda ku reebena kaso ay buuxis ha ma sha Allah thank you so much kamrad kada sheeda inaan tago warenki waan sameeynay ma fahmino arkeedii hore nasaar cumar dhulumi u sameeyay dawa ka saha waan sharaxa ana dib dambe ana video gadaal dambe idan ka tusinayo markaan aan giftigan aan xixiraa diyaas hadii subxa ilaahay subxaana taala inoo qadar so waxaan idin leena waa mataano idin dhahayo de inta dib dambe ka kulmeeno hada wax jecleysataan oo anagana aan naqaano oo aad rabtaan inaan idin la share gareyno then come blog ku soo qora yeb ma fahmino inta video la mid ah aan ka gaarayna waa mataano idin dhahayo share subscribe ku horto hada subscribe subscribe haddii aad ka mid ahayn subscribe dab ku sii oo hadii maaratay maxadaha ii sheeg u baahantay inuu xuboon soo dhigno oo ku soo galana notification bell tiga dhakasi sax
oo maxaa dhaha ii sheegay ee family friend kaagana la share garee si la share garee mataano idan dhahayo allah macad fi amanila we love you assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh yep. Smile is your birthday girl.